soo dhawaada saaxiibayaal meel walba joogtiin si walba maqalkii muqaalkii idiin soo gaarayo muqaalka yar waxaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo qaabka loo ciyaaraya champions leaga cusub ee xalay bilaabay. Champions leagan wuu ka duwan yahay champions leagii hore wuuna ka kooxo badan yahay oo waxaa lagu soo kordhiyey afar kooxood. Champions leagii horeeto oo qaabkii hore loo ciyaari jiray waa laga soo gudbay oo waxaa loo soo gudbay qaabkan cusub. Champions leagii hore waxaa lagu ciyaari jiray 32 kooxood waxaana lagu ciyaari jiray min gurubyo, balse champions leagan cusub waxaa laga dhigay 36 kooxood. Wax gurub la yiraahdo ma la ciyaari doono, koox walibana waxay ciyaari doontaa 8 kulan. 4 kulan ay ku ciyaari doonaan gurigooda iyo 4 kulan ay ku soo ciyaari doonaan aweega ama banaanka gurigooda meel ka baxsan. Qaabka loo ciyaaraa marka champions leagan wuxuu ka kooban yahay 36 kooxood oo ma jiri doonto wax la yiraahdo gurubyo oo ma helaysid A iyo B iyo C. Haddii aad gudaha u gashid champions leagan oo xalay la ciyaaray waxaad arkaysaa sida horyaaladoo kaleeto dhibca lagu xisaabtamayo. Waayahay sidee macquul ku tahay sidaasi in lagu soo gudbo? Qaabka loo soo gudbaayo haddii aan kuu sheego 36 kooxood, koox waliba waxay ciyaari doontaa 8 kulan, 4 kulan gurigooda ayay ku ciyaari doonaan, 4 kulanna aweega ayay ku soo ciyaari doonaan. Waxaa soo gudbi doona 36 kooxood oo banaanka iskeeni doono 8 kooxood, oo waana 8 kooxood ee ugu dhibcaha badan. Kooxda fadhisa kaalinta 9aad ilaa iyo kaalinta 24aad waxay wada ciyaari doonaan kulamada loo yaqaano bugbaha. Waxaa kasoo bixi doona 8 kooxood waxayna u gudbi doonaan 8 hore u soo gudubtay. Kooxaha fadhiya kaalinta 25aad ilaa iyo 36aad waxay aadi doonaan gurigooda oo meeshaas ayay ku heri doonaan. Kadibna waxaa bilaaban doona champions league la yaqaanay ee kulamada loo yaqaanay bugbaxa home iyo away-ga. 8 kooxood hore u soo gudubtay iyo kaalinta 9aad kooxda fadhisa ilaa iyo kaalinta 24aad kooxaha kasoo gudba oo 8 kooxood madax ayaan isku geli doonaa. Kadibna sidaas ayaa lagu ciyaari doonaa champions leagii hore loo yaqaanay ee ahaa home iyo away-ga kulamada loo yaqaano bugbaxa ama knockout-ka. Waxaan filaa inaad fahantay intaasi champions leagii cusub inaad saada loo ciyaari doono. Waa ku mahadsantaa haddii aad ila soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka, sii share garow saaxiibada gaarsii. Haddii aad nagu cusub tahayna page-ka follow soo dheh, laagtaadu waa muhiim. Sii share garow saaxiibada gaarsii. Nabadgelyo.